madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana u dhignayd sidan wareegtadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markan arkay qodobka 90aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayaragnimadiisa markan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan markan la tashi sameeyay waxaan go'aansaday in Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka jamhuuriyadda Soomaaliland.